ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka ayaa degmada Muqdisho ku qabtay agabyo ay ciidamada isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan kuwaasi oo loo waday Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in ciidanku ay si dhow ula socdeen saanad ciidan ee lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in NISA ay sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakad ballaaran oo kala joogtay dibadda Muqdisho iyo gobolada. Wasiirka dawladda wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaana ka warbixiyay sida uu dhacay howlgalkan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18kii bishii shanaad 2023 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan howlgallo iyo qorshayaal ay hay'adda sirdoonka nabadgelyada qaranka ay daba socdeen oo aakhirkiina lagu guuleystay. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka ayaa degmada Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan kuwaasoo loo waday khawaarijda Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqaynayay intaba. NISA ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda Muqdisho iyo gobollada, kuwaas oo ka wada shaqaynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta khawaarijta. Dhammaan shabakadii ka shaqaynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ku guuleysatay inay gacanta ku wada dhigto iyadoo qofna uusan ka baxsan, ilaa iyo 4 gaari oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u gaarsiiyaan cadowga khawaarijta ayaa sidoo kale uu qabtay sirdoonka Soomaaliya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya wuxuu gacanta ku dhigay alaabo u socotay cadowga oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dekedda iyo airborku waa 2 il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha ay waxay caddayn u tahay shaqada adag ee ay hayaan hay'adaha ammaanka waddanka, siday u sii xoogaysteen xogta si ay u helaan xogta qarsoon ee cadowga. Dadka loo qabtay hawshan waxaa ku jira ganacsato, kuwaasoo dawladdu siisay ogolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkeennu, laakiin taa beddelkeedii waxaa muuqata in dalka soo geliyeen walxo halis ah oo dalka iyo dadkaba dhibaataynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay tallaabo adag ka qaado dembiilayaasha khawaarijta iyo qof kasta oo u kaalmaysa dhibaatada ay ku hayaan dalkeenna iyo dadkeenna. Hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka ayaa kordhiyay howlgallada lagu soo qabanayo Al-Shabaab. Nafiso Xuseen Cabdishabeelle, TV Muqdisho.